هيدا ودوي كسومالي لان وكاشان يسا وزارد دا هرمريتا جددك سومالي لان ايا بلو داد اسمها جيدك ودادا هودك مغالا دا برعوية ودادا قشا حافظ دا براك عياش سديد يتوان كميلو يغانو ماريو كحيقينك هيدا ودوي كسومالي لان مصطفى فارح قلب ووهلين يدوق مغالا دا برعو محمد مراد ايا كور رمي مهمدة جيدك مانتا ديبلو بلابير اسمه يسا ناي هيدا ودوي كي وزارد دا او اسكاشان ايا وحان اقر مني شان قبل او اي ساكا كشاقين ايان عقفية دا يدي يباورتا يدي waxaa ugu horeeya wadada hawdka oo site ah oo ah wado hore loo dawladdii hore u dhagax dhigtay waxa ku xigta wadadan imkaan wadno oo gaaraysa ADB iyo imada qaxuntiya waxa kamid ah meesha la yiraahdo balagubadle oo aanu imka ka wadno waxa kamid ah salaxlay waxa kamid ah wax weyn gobolka salal intaaba saaka waxa ka socota shaqada wadooyinka hay'adda wadooyinka oo rabadaanta shaqeynaysa waa hay'ad xoogan oo qarankani leeyahay labadii xuseen madaxweyne ee xisbiga kulmiye ka yimi ay aad u imbaawar gareeyeen qalab badan soo iibiyeen kana rajeynayno madaxweyne kasta oo qabsada ima kulmiye ahaaday ima kan dabaya ahaaday inuu noocan hay'adda u koriyo waayo wadnihii bilaaadanka oo wadnihii shacabkeena waa hay'ad aad u culus waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka oo imika ceergaabo jooga oo howlo shaqo u jooga iyo wasiirka oo 24 ka saacadood isaguna aan telefoonka mari ka dhigin intaba ii xil saaray inaan intaas oo shaqo ee balgubadla ka socota ee salaxda ka socota intaba waxa weeyaan aniga kontaktigooda iyo hawshooda gacanta ku haya waxaan rajaynayaa inay iga soo fusho iminka waxaan qabanayaa Hargeysa waxaan munutar garanayaa shaqooyinkii kale aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka Burco oo aad noogu dadaalay inuu wadadan waxa weeyaan uu sameeyo kan saaka waxaan ka bilaabaynaa hadii Ilaahay ka dhigo sida indhihiina ku aragtaan ee wadadii oo ballan qaaday wasiirka wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka horumarinta wadooyinka mudane Cabdullaahi Abubakar wadada halkaan saaka ka bilaabayno dhererkeedu waxa weeye 7 kilometer waxa ay gaari doonaa hadii Ilaahay ka dhigo xaafada ama ADB ga leeyahay ee Diinmay ballan qaadka uu ballan qaaday wasiirku iyana waxa barbar socota ee contribution-kii degme ahaan aanu kaga qayb galeyn taasina iyaduna way barbar socotaa annaga dowlad hoose ahaan iyo dadweynaha ee reer Burco wadadaasi IDB-ga maanta halkan looga bilaabayo wadada keligood anficimayso waxay anfici doontaa IDB-ye fara badan oo ka mid yahay IDB-ga leh guriya samo ka mid yahay bay anfici doontaa waxay kaloo boqolkiiba boqol anfacaysa xabaalihii Burco oo iyadana haddii roobku doo ay adkaan jirtay intii aanan shaqadan dambe ka qaban in markaa meydka la gaarsiiyo dhulkii loogu talagalay xabaala wadadaasi xabaalahana boqolkiiba boqol ayaa anfacaysa waxay kaloo anfacaysa baabuurta hawdka qaban jirtay halkan magaalada bado yure inta aan la gaarin lama mari jirin haddii roobdo tana iyaguna maraya wadadani waa wado manaafic fara badan leh ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay sidii loogu talagalay ay ugu dhacdo gudoomiye hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Faray iyo oday Xuseen Maxamuud Sakaaro ayaa iyaguna bogaadiyay in dib loo bilaabo dhismaha wadada hawdka oo muddo taagnayd waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayaa wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tiimkiisa la shaqeeya hay'adda wadooyinka Soomaaliland Road Authority maareeyaha iyo maareeyaha ku-xigeenka iyo dhammaan injineerada la shaqeeya ee halkan maanta ka hawlgelaya runtii wasiirku taariikh bay u tahay Soomaali maxaan ku lahaa meesha la yiraahdo Burco 7 kilometer ee uu siyaargii maalintii hore ula tegey guddoomiyaha ka mid baan ahaa anigoo ku hadlaya guddida xabaalaha Burco runtii marka loo soo noqdo wadadan waa wado aad u muhiima intaan iminka la dhigin hawshan annaga iyo maayarkii markii la aragnay meydkiin tuurta lagu qaadanayo xabaalihii dhammaan u iibinay waxay noqotay inaan annaga iyo dowladda hoose isugu tagno maayarkuna aad iyo aad buu gacan nooga siiyey iminka dee toos bay baawurtu socotaa alxamdulillah rabbil caalamiin wadadan imika la dhex dhigayaan waxay anfici doontaa ugu horeyn marka ugu horeysa horta xabaalaha kibisi waxay gaadhay bardhowtay in sidii berigii hore naxashka lagu qaado tuurta maantana de waxay anfacaysaa intaasoo xaafadooda qaxuntiya ayaa anfacaysaa ilaa wadada hawdka oo in halkan looga leexanayo dhowo tagsi ordayo waa maxamed matan gabalaax sahan tv Burco.